هل عاصية كوزجر أو كسوق الدومي كنتينر كان؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لابد عضو أورنتي لابد بعدد صومالية أي كنتينر كله وداعا ولي ما وحا أهد وحامون بدن لابد بكلمة يرأي لكن تراب بدن انت كل مطي درول كان عدل يسوب الحمد لله أبتي هل كاس غاري نوع حمولك قادة أو كونتينر غاري ووين واتقارين كونتينر رب جنو هذين شايسك إلالي هذين بحي خدرت أهل كيدا واي أيا كدلوك دومي غاري عاصية أو ماشي مراي هومي داد كيسار ما أيا اسكبضو جسمي إلا يشنقفو دمشا أيا لغو حقي جي waxaad dilka ku badbaaday darawalkii gaariga hoomeyga ama caasiisa u taqaan dooday ka oo ka booday daaqada hase yeeshee dadkii gudaha ku jiray ayay xaaladu ku xumaatay muqaali ugu horeeyay ee soo gaaray ayaan halkan ku la wadaagayaa sidaad arki kartid laga yaabo qof eelkaaga inuu ku jiro balse ma aanan jecleyn inaan warkan ku soo tarino qadarta ayaa halkan dhigtay waayo waxa saxa oo aan u jeedin ma kharri karno aad u weyn hadda ka taagan gurmadka gaadiidka ambulance ka ayaa la sheegay in goobta hadda ay soo gaareen laakiin si looga dul qaado dad wali la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan gaarigan weyn ee gudoomi ee caasi hoostis maray ayaa ilaa hadda la xarbina container ku dul habsaday ma sahlana in laga hoos bixiyo gaarigii oo in la dhulku ku simay dad ayaa ku hoos jira qayla ayaa ka soo yareysa tabarta dadka intii ay awoodaan ayay gudaha ugu daateen oo ay soo jiidayaan dadka qaar qaar ayaa la sheegay inay jirkooda qayb ka mid u burburay dad qaar waxaa la sheegayaa in lixaadkooda sida lugtooda oo kale meesha qaar ay uga hartay ayuu laakiin ma soo bixiyay oo dhaawaca waxaa fahmi kartaa shilkan shil weyn oo musiiba inuu ahaa dadka ayaa laga yaabaa inay u degdegsanaayeen afurka ama ka gaarsiin rabeen hase yeeshee ilaa hadda shilka sida u dhacay cid caddayn karta ma laha cidda qaladka lahayd oo ah ma gaarigan socday ayaa gaariga hoomeyga jubsiyay sidaas ayuu ku rogmaday mase gaarigan xamuulka siday ayaan konteynarkii u xambaarsanaa uu ahaa mid aan xirnayn oo inta badan waxa aragnayba inaysan dhuujinin ama xirin ama uusan sal fadhiya lahayn gaadiidkan waaweyn ee xamuulka noocooda qaada ah taas miyaa keentay oo uu tutaraara xamuul ku dul habsaday mala caddayn karo goobta khalqigii ilaahay ayaa isugu yimid aad ayaa gurmad ugu badan yahay ambulance waxaa ka dadaal badan dadka shacabka ah muuqaalada ayaan wax yar kuu sii daynayaa kadib waxaan aadi doonaa dhacdo kale oo naxdin oo ku aadan suuqa bakaaraha oo wiil soomaaliyeed oo isaguna miskiin ah warataa lagu dilay balse muuqaalada aan daawan hal caasiya kuusjir oo kusoo gudoomi kontaynarkan markana suuqa bakaaraha ayaan magaaladan xal degdeg ay u baahan tahay degdega suuqa bakaaraha halo boqolsoon agteeda wiil dhalinyaro ah oo warata ah oo nolol maalmeedka ka raadinayay wax yar oo miis u saaran ayaa maashka la fujiyey bab arrinta yaab kale waxay tahay gurmad maba helin ba kowgii hore dadka ayaa sidaan u qeylinaya daawo hayn sidaan in ninkan la yeelo in lagu gardaroodo oo la dilo kadibna meydkiisa xitaa gurmad uu heli waayo ma mudnayn muwaadin soomaaliyeed ayuu ahaa arrinta yaab kale waxay tahay afurkii ayuu isku diyaarinayay gurigiisa ayuu rabay inuu ku laabto qoyskiisa nabad kula afuro tartiib u fariisto ilaahaygiisa u caabudo maantana suuqa oo uu joogay si xalaala ayuu u shaqaysanaya isagoo aan qofna baadin laakiin niman mooto faycon wata ayaa ninkan ku gardarooday madaxana ku dhuftay goob joogayaalna la soo xiriiray waxay noo sheegeen in dhacdada markay dhacday dadka inta u gurmatay ay ka badnayd inta ag maraysay ooba nin walba ay ka ahayd ilaahow aniga tayada hadday badbaaday qof kale wax igama galin taasoo iyada naftigeeda muujinaysa dadkan inay noqdeen qalbi dhagax qalbigii ayaa mirir ka noqday macnaha isku naxariisashadii ayaa yaraatay halkaas oo marxuumka u dhiiggiisa sidaa ugu baxay caddaymaha sida caadada ah telegramka ayaan ku baahin doonaa hadduu ilaahay karaal noqdo oo aad ka soo arki kartaa balse gurmadka ninkan dhalinyarada ay walaalkeena uu helay aad ayuu u liitay arrinta kale yaab kale waxay tahay oo ninkan adiga soomaaliga ah uu kaaga baahan yahay maanta hilka
dadkii dilay ayaa mooto kuga dhaxbaxsada lagu leeyahay aagaas oo ciidamada ugu tirada badan ay joogaan. Macquul miya? Mootadooda iska qaateen jiha kasta oo ay aadaan afarta gees halka falka uu ka dhacay markaa fiis ciidan ayaa fadhiya meel looga dhuuman kara male feekontooda iskaga dhaceen waana baxsadeen. Xalay ayay ahayd markii sidaan oo kale wiil mooto iska watay saddex qof ay hal mar baas qabadsiiyeen nafna dhul uula dhaceen raggii ayagana waa baxsadeen. arrintaa isla xisaabtan dhabay u baahan tahay cadaalad ayuu u baahan yahay marxuumka naftigiis. waayo macquul ma noqon karto qaatilka inuu gurigiisa inta tago bur iyo sambuus cunahay halka marxuumka lagu gardaroodee miskiinka ahna meydkiisa xitaa ambulance qaata la waayo. taas ma aan ka aamusi karnaa ilaahna leh may. suuqa bakaaraha dadka jooga waxay sheegeen nin kasta inuu isha ka fiirsanayo wax dhacaya. jidka ayaa ciriiri ahaa nimankan xabaday ninkan hubiyeen waa dhulka ayuu maaragtay ku dhacay xabad ninka ku dhacay xitaa ka gaarsiis ma lahayn. dadka qaar interoneed oo damiirka lahaa ayaa ku qeylinayay war ninka haloo gurmado sidaa codka ka maqli karta haloo cararo war haloo gurmado war haloo gurmado. iyadiina runtii aada ayay u yareed ama u liidatayba gurmadka uu heli karay. maalin kasta kow laba saddex ayaa nagala dilaa dhalinyaro ah ubaxay dalka ayaa la gumaada masaakiintii ayaa la dhibaateena cid u gurmanaysa ama u kaceys malah. isla xisaabtankan waa yari waa in la helaa saraakiil loo ciqaabo arrimaha nuucaan oo kalaa bar kontaroolladaas dadka ku qoran in la qabto la weydiiyo waa su-aalaha sidee ku dhici kartaa ama booliis ha noqda ama ciidan kale ha noqde isla xisaabta in la helo waay kulleto. markii dambe meydka marxuumka waa la qaaday sifo kastaba ha lagu qaadee laakiin waxaa laga awoodi karay laasin laga gaabiyey in isagoo dhaawacla la cararo. allah u naxariisto. ma ogtahay in dhakhtar shaafici aadan dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qalliimada dalkeena soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laabariskobiga ama laysarka? faahfaahinta dheer ee kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.